gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka awdal maxamed siciid saweer iyo wehelyaan garsoorayaal kale ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo mareen maxkamadaha ku yaala degmooyinka boon iyo xariirad waxayna sidoo kale intii kormeerkaasi ay ku jireen halkaasi ay ka gardhaqeen dacwado muddo yaalay degmooyinkaasi waxayna ujeedada socdaalka ogani mas-uuliyiintani ku sheegeen sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa garsoor cadaalad oo loo wada siman yahay ayaa sidoo kalena mas-uuliyiintani waxay booqdeen xabsiga dhexe ee ku yaala degmada xariirad ee gobolka salaal joognaa waa maxkamaddii degmada boon waftigan oo waxa weeyaan shaqooyinkiisii muxuu ahaa dee maalinlaha ay gudanayeen u socda iyo kormeer inta iyo kiisasba yaa run ahaantii nagu yimiday degmadan laakiin degmadan waa degmo ballaaran oo u baahan inay hesho dhismo ka maamul ahaan annaga waxaa naga rabaa inaan diyaarino welibaan diyaarin doono dhul idinkana waxay naga rabnaa inaad dhismihii maxkamad gobol ahaan waxaan ka soconnaa kiisaska waaweyne degmada wixii adee raggana u jooga hadday dee fasakh tahay iyo hadday dee mataqaana nafaqo tahay iyo hadday gareexo tahay iyo hadday dhaxal tahay iyo hadday mataqaanay wixii axwaalu shaqsiya la isku yidhaahdaa dadka wada maxkamado dee wax badan baad xalishaan geed kastoo la fadhiya odayaal unba rag unbaa kala saarayaan xeerka doona ku kala saaraan dhaqanaduna wax badan oo jiro wax badan bay xalilaan dhaqanku odayadana cadaalad baa laga rabaa inay cadaalad sameeyaan kiisaska ay xalilayaan maxkamaduna lagama rabee odayadana waa laga rabaa kan waa saldhigii liiska ee degmada xariira oo ay nagu soo boqdeen maxkamadihii oo wada socda racfaankii iyo gobolkii intii aan joogayna waa markii horreysay ayna soo booqato maxkamaddu waxaa saylahan ku mahadinnaa wax dhib ah ama rabashoo ka taagan ma jirto waa meel nabadgelyo ah wax dhibaato ahoo inta badan dhaca oo kiisas waaweyn ma jiraan haddana wax waaweyn oo kiisas waaweyn ma dhacaan ammaankana maaragtay iyo booliskana wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa odayada mid baa odhanna waad ku mahadsantihiin xeerka bannaanka aad la tegaysaana dhammaynaysaan aad baad ugu mahadsantihiin wax alla wixii dadku ku heshiiya horta waa wax wanaagsan oo curfiga ugu fiican yahay laakiin waad ku mahadsan tihiin curfiga aan diinta ka hor imanaynin waxyaabaad ku kala saaraysaan ee geedka ah ee dhaqanka ah oo waxa ummaddeenu ay ku caanamaashay in la kala saaro laakiin cadaaladna qof walba waa laga rabaa odayga waa laga rabaa cadaalad geedkaa fadhiyo maxkamaddaa laga rabaa booliiskaa laga rabaa baadhaha laga rabaa cadaaladdu horta qoyskaa laga rabaa qoyska ayaa cadaalad raba cadaaladda moodin in maxkamaddu laga rabo bulshada oo dhan baa laga rabaa daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1 million ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayada youtube-ka ee saab tv si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino meel kasto aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka saab tv sidoo kalena booqo websaytka saab tv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida